كلنا كانوا صعن دونا مدة شن مالين اه ايه وحا ka qayb galaya wasiirada wasaaradaha tamarta iyo khayraadka biyaha dowlad goboleedyada iyo dowlada dhexe ee Soomaaliya waxaana laga daahfuray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inta uu socdo kulankan ayaa xoog lagu saari doonaa hannaanka isku dhafka maaraynta khayraadka biyaha Soomaaliya waxaana ka qayb galaya aqoonyahanno ku takhasusay isku dhafka maaraynta khayraadka biyaha, agaasimaha waaxda cabirka biyaha iyo saadaasha hawada ee wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Xasan ayaa warbaahinta u faahfaahiyay kulankan iyo waxyaabaha looga hadli doono. Kan wuxuu maanta bilowday, wuxuu soconayaa shan beri, wuxuuna ku saabsan yahay hannaanka isku dhafka maaraynta khayraadka biyaha oo loo qabtay in ay ka faa'iidaystaan dhammaan institutionada ku hawlan arrimaha maaraynta biyaha, ugu horeeyaan wasaaradaha heer federaal iyo heer sid ee arrimaha biyaha ka shaqeeya, iyo wasaaradaha kale oo la bahoobay maaraynta biyaha ay ka mid yihiin beeraha, deegaanka, xoolaha iyo humanitarianka, qorsheynta iyo ada wasaaradaha kale. Waxaa kaloo tobabarkan ka faa'iidaysan doona shanta bari soo socota jaamacadaha, ardada weliba kuliyadaha dhigta geology-ga iyo kuliyadaha kale oo quseeya arrimaha biyaha, hay-adaha gaarka loo leeyahay oo sida private sector-ka oo biyaha ka shaqeeya. Shanta bari soo socotana wuxuu ku saabsanaan doonaa qaybaha kala duwan ee maaraynta biyaha, hadday tahay isticmaalka biyaha, hadday tahay saadaasha biyaha, hadday tahay maaraynta biyaha oogada sare iyo oogada hoose. Shantan berina waxaan rajeynaynaa in uu laga helo fikrad kooban habka maaraynta biyaha oo dhammaan dadkaas oo ka shaqeeya institutionada kala duwan ay ula noqdaan xafiisyada ay ka yimaadeen iyo xafiisyada ay ka shaqeeyaan. Muna Cabdiraxmaan Warbaahin City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.